maanta waxaan doonayaa inaan wax yar oo kooban ka idhaahdo xaaladda aynu ku jirno ee maanta dalkeenu ku jiro. Maanta waxaan la soconaa in waddankeenna uu sixir barar baahsani ka jiro. Waxaan la soconaa in ay saameyn dhaqaale oo weyn yeelatay gubashadii suuqa waaheen. Waxaan la soconaa in fakhri fara badani jiro oo maanta dadkeenna inta saddexda waqti ee qootal daruuriga heshaa ay aad iyo aad u kooban tahay. Waxaan la soconaa in waddankeenna cadaalad darro fara badan oo aad u baahsani ay jirto. Ummaduhu markay guuldaraysanayaan ama ay burburayaan calaamadaha ka soo horreeya. Wax iska dhacaan maaha sida qof marka uu xanuun ku dhaco laga yaabo calaamadaha ka soo horreeya ay u cad yihiin ayaa ummaduhu markay burburayaana sida taariikhda iyo aqoontuba ayna tusayso ay calaamada ka soo horreeyaan. Calaamadahaasi waxaa ka mid ah burburka ummadaha ka soo horreeya, qalalaaso siyaasadeed oo joogta ah. Waxaa ka mid ah sixir barar chronic noqday oo aan waxba laga qaban karin. Waxaa ka mid ah hay'adaha dawliga oo daciifa oo dadka jooga sidii doonaan ay yeelaan oo ay u macaamilaan. Waxaa ka mid ah musuqmaasuq baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah shuruucda la dhigtay iyo wixii lagu heshiiyey oo laga tago. Maanta dalkeenna intaasiba waa ay ka jirtaa. Ummaduhu markay burburayaan mar walba nin uunbaa madaxweyne u ah. Maanta waxaa muuqata madaxweynaha maanta jooga gacantiisa ama ha ugu talagalaamay aan ugu talagelinay inay Soomaaliland u muuqato inay ku burburayso. Waxaa jira qalalaaso siyaasadeed oo la abuuray oo aanan garan karinin waxa uu madaxweynuhu ka helayo iyo ujeeddada uu ka leeyahay abuurista qalalaaso siyaasadeed oo waddanka iyo dadka noloshooda khalkhal geliyay. Saameynaha uu qalalaasaha siyaasadeed waddankeenna ku leeyahay, kow waxa ka ah dib u dhac ku yimaada wax kasta oo la xidhiidhay aqoonsigeenna iyo horumar dabadeed oo aynu hiigsanaynay. Waxa kale oo saameyn weyn ku yeeshay suuqyada Soomaaliland iyo dhaqaalaha iyo isu socodka dhaqaalaha amaba wareegga dhaqaalaha. Waayo marka qalalaaso siyaasadeed jiro, qof kasta oo maalgashi doonaya inuu waddanka gashado waa cabsanayaa wixiisana dib u haysanayaa inta uu arkayo in waddanka deganaansho siyaasadeed ka jiro. Meelaha ugu badan ee cid wal oo cid meel maalgashanaysa ay eegtaa qodobka koowaad ee eegtaa waa deganaanshiyaha siyaasadda. Waa ka maanta aan muuse leenahay war dalka deganaanshiye siyaasadeed ku soo dabaal. Waxaa jira xaqiiqooyin fara badan oo ay kow ka tahay in 13 Noofambar ay ku aadan tahay doorashadii madaxweynaha u dhammaanayay xilligii la doortay madaxweyne Muuse Biixi. Waa xaqiiqo jirta oo aanu qofna dafiri karin. Waxaa kale oo xaqiiqo ah inay laba arrimood kala duwan yihiin: diiwaangelinta ururada iyo doorashada ururada iyo axsaabta. Waa laba waqti, waa laba arrimood oo kala duwan, waxaanay kala dhacayaan laba taariikhood oo kala duwan. Waxaa kale oo yana xaqiiqo ah saddexda xisbi qaran ee maanta jooga inay saddex xisbi qaran oo sharci yihiin maalinta doorashada madaxtooyadu ay jirto. Laakiin madaxweynaha maanta jooga xaqiiqooyinkaasi inuu arka ma doonayo ee si bareera oo cad ayuu u dafirsan yahay. Balan yar u fiirso waxyaabaha maanta waddankeenna ka dhacaya. Mudaharaad nabadgelye ah oo kii ugu wanaagsanaa Soomaaliland ka dhaca oo aan dadkii mudaharaaday dhagax tuurin oo aanay taayir gubin oo aanay business iyo cid maxaan ku dhahaa ganacsataa waxyeelin ayaa 9kii Juun ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan la soconaa reactionka ama falcelinta arintaasi booliisku ka bixiyay ee aan miisaankeedu la mid ahayn wixii dhacaya ama uu aad uga sarreeyay. Waxaa la xidhay 12 maxbuus oo saraakiishii ugu sarsareysay xisbiga oo gudoomiye ku xigeenkii xisbiga ku jiro oo ku jiro gudoomiyihii gobolku ku jiro oo ku jiro Cabdillaahi Cukuse oo ah siyaasiinta waaweyn ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Laba saxafi oo kale ayaana iyaga la xidhay. Xadhigga Cabdillaahi Cukuse waa astaamaha muujinaya gobanimo darrada madaxweynaha maanta jooga. Cabdillaahi wuxuu ahaa nin Muuse ay saaxiib yihiin, ay soo wada shaqeeyeen doorashadii tan ka horreysay uu la soo dhintuu ka shaqeeyay sidii uu Muuse madaxweyne u noqon lahaa. Laakiin maalintii uu Cukuse ka fikrad noqday ayaa madaxweyne Muuse ladh iyo colaad hore ku soo kacday, dabadeedna Cukuse oo aan rabshad wadin oo aan dhib geysan ahaynin u xidhay. Waa halka dadka gobanimadooda laga eego ninkii shalay ah rafiiq ahaydeen ee walaalaha ahaydeen inaad maanta argoos iyo dagaal aad ku qaado. Mana aha waxa Cukuse loo haystaa, ma aha mudaharaad uu sameeyey, waa arrin ka eel dheer oo ka gunweyn. Ninka
maanta aynu arkaynay ee fiidiyowgu muuqday ee cid waliba ay arkaysay ee hablaha inanta laadka la dhacayay ee sarkaalka booliiska ah oo yana dhacdooyinka maalintaasi ku santanaan doona waxyaabaha aan taariikhdu cafin doonin waxyaabaha dambiyada aan harin ee aan weligoodii allahood baabi'in jirdilka ka mid ah ee mar allayaala markii awood loo helaba dacwadda la oogi karo waxaan doonayaa inaan u sheego haddii maanta aanay suurtagal ahayn taliya dabagala oo qafqaftiisa iyo qayladiisa aynu aragno marka uu taageerayaasha xisbiga wadan in la hadlayo sarkaalkii isaga ka hooseeyey ee suuqa inanta ku laadayay ee anshixumada iyo dhaqan xumada intaa leeg samaynayay marka aanu maanta waxba ku odhan karin waa fahmaynaa sababta iyo duruufta laakiin waxaan doonaa khadar inaan u sheegno maalmuhu maanta oo keliya maaha cadaaladda maalin ay noqotaba inuu hor iman doono oo la hor keeni doono ayaan doonanaa inaan u sheegno waxaan doonanaa inaan laga hadhi doonin oo aanay taariikhduna ka hadhi doonin cadaaladduna aanay ka hadhi doonin qof kasta oo maalinta mudaharaadka dhibaato geystay waana la hayaa dadkii dhibaatada geystay oo dhan hadduu ahaa mid doonaya inuu murashaxa xisbiga wadan baabuur jiirsiiyo hadduu ahaa mid hablaha laadlaadayay hadduu ahaa mid dadkii muwaadiniinta ay mudaharaad isagu dhagax ku tuurayay nolosha maynaan arag askari intuu qorigii degta saartay muwaadiniintii mudaharaadaysay isagu dhagax ku tuura waa markii koowaad ee Soomaaliland ay ka dhacdo askari markii dadkii shiidi waayeen isagu dadkii shiida waana dhaqanka dowladnimada maanta aynu la mucaamalayno meel aynu ka arki karno oo aynu ka daalacan karno waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo Cabdiraxmaan Ciro murashaxa xisbiga wadani waa nin nabad jecel waa nin wanaag jecel waa nin dulqaad badan waa nin maanta haddii martabada siyaasadeed uu ku jiro siyaasi kasta oo reer Soomaalilana oo martabada uu ku jiro ku jira oo waxa lagu sameeyay iyo waxa loola soo bareeriyay waxa ku dhacay ku dhacaan ay waddankan dagaal la sokeeyay ka dhici lahaayeen laakiin waxa ay waddankan dagaal la sokeeyay uga dhici waayeen ay tahay dulqaadka Cabdiraxmaan Ciro bal u fiirso waxaan kuu sheegayaa waxyaabaha lagu sameeyay ee uu Cabdiraxmaan u dulqaatay iina sheeg siyaasiga reer Soomaalilana ee martabadiisa ku jira ee aad is leedahay waxaas uu u dulqaadan kari lahaa waxaan ognahay doorashadii 2017-kii iyo wixii dhacay iyo in maanta raggii doorashada ka shaqeynayay ay qirsan yihiin ee publicga u sheegayaan in dowladnimadii iyo dhaqaalihii iyo wixii markaa jiray oo dhan lagula dagaalamay ee dadku ay wada lahaayeen Cabdiraxmaan lagula dagaalamay waxaynu ka warhaynaa komishinkii doorashooyinka ee hore iyo sida xisbigu halkuu iska taagay Cabdiraxmaan halkuu iska taagay iyo siduu markii dambe ka yeelay isagoo dalka iyo dadka u danaynaya waxaynu arkaynaa oo maanta muuqda oo fiidiyowgeed yaala askari gaari wada oo dowladda ka tirsan oo shaarkii dowladda xidhan oo isku dayaya inuu Cabdiraxmaan jeedo oo laga hortaagan yahay oo dadkii maxaan ku dhahdaa ilaaladiisii iyo muwaadiniintii kale ay dul taagan tahay waxaan la soconaa habeenkii haddana markuu soo hoyday in askartiisii lala hadlay oo la yidhi waa laydin ruqsaynayaa waa ka soo tagasaan oo waxa laydin ka qaadayaa waxa laga qaadayaa ilaaladii Cabdiraxmaan la joogtay waxaan la soconaa maalmo kadib haddana in gurigiisa habeenimadii waxay ka dooneenba ay booliisku tageen waxaan la soconaa in booliisku laba habeen ka hor uu soo saaray qoraal uu Cabdiraxmaan ku eedeynayo khiyaano qaran oo uu leeyahay waxaan u gudbinaynaa xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ayaan u gudbinaynaa macnaheeduna uu yahay waa xeer ilaalinta waxa loo gudbinayaa cawaaqib dil ka dhalanayo bal hadda u fiirso khiyaano qaran oo ah cawaaqibkeedu inuu yahay dil waa kuma siyaasiga Soomaalilana martabadiisa jooga ee intaas oo dhan intoo lagu sameeyo haddana deganaanshiye iyo qosol iyo wanaag doonaya ee haddana la war doorasho inoo qabta taariikhda dhow ayna tusaysa Muuse maalintii CID-da looga yeeray iyo gurigiisa wixii yaalay iyo wixii ka dhacay Soomaaliland Cabdiraxmaan looga baqi maayo laakiin waxa looga baqayaa niman aynu waddankii ku aaminay oo dooranay oo madax ka dhignay laakiintiisa wali iyagu jabhada soo haysta wali dhaqankii jabhada leh wali iyagu jabhadeynaya oo sidii jabhada u macaamilaya waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo
عبد الرحمن مانتا وقفك وجو تاجر هذا بدن سومالي لان دت كي سنو وح اللي على وح فرقه ويرى هذا سمايه بوي سمايني يعني ديار بيوين لكن إسقى وناك دونية إسقى دورش دونية إسقى أنا ودن كندي بودع للدونين إسقى مدنم الدونية إسقى عطت كنيني فخر جيد بعطت كبحان دونية إسقى عطت كنيني وده تراني ولا على هذا أنا دول مدو دوسيها أنا قاعد الدونية لكن مدون هلا وقعدوا طلقات كحد بولي وقت ودم هذا نقولي عبد الرحمن معلم هذا طلقات كوي كسو يرانيا وحقيقة أنا وجهون دونية شعب كسومالان سد الدونان هو فهماني إن أنا أشيعه أو أي أوجادان مت كلنا أوجادان أو يدنا حقيقة سومالي لان ننقركم هاي سنكرو موسى نقركم هاي سنكرو نكلا نقركم هاي سنكرو وقت الشرعية بقفل الدورتا من ديد للسيا ومدحوينا هذا والدستور ككوت على وقت قاسي مركو لما هذا قف قاسي وح كجد وين هي قف ككلا مشرتو هدي ما أنت سومالي لان وانا جيدا للدنيا هدي سومالي لان ما أنت هو سعد كيدا للدنيا هدي للدنيا إن دت كسي وده شروه وسي وده سعده هدي للدنيا إن عدو كتيرة سومالي لان لا ده هلا إسك كعشده وإن مشكلة ده سياسي جاه هل كان كتيرة مدحوينه سيدي وبلن قاضي سيدي دي تبين كيمي ملاها بلها س بلامها س وما بفي عنا وده جه وقاضي تنمك وحليه هدو قاضي تنمك وحليه وعيه نكيد جبيه وحيلي هل كدير وقت كله كدر أو ما قاعد بحن وما سنتين هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبا دولار أو كلية كدرسو فرينك استو أدرتانا وكو بلاش هذبا سياد غشبتو أديك كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سوماليلا